wakiilka Soomaaliland ee dalka Faransiiska Cali Xasan Ismaaciil ayaa ka qayb galay shirweynaha 44aad ee rugaha ganacsi ee wadamada afka Faransiiska ku hadla kaasi oo lagu qabtay dalka Morocco. Wakiilka Soomaaliland ayaa waxa uu ku xog waramay shirkaasi iyo qiimaha iyo muhiimadda uu u leeyahay Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Soomaaliland siyaabaha ay uga qayb gashay ee ay xubin sharafeed uga tahay wadamada ku boobay shirweynahaasi. Waxaan halkan senior waraysi ku saabsan shirkan ka qayb galay ee ka dhacay dalka Morocco. Shirkaasi oo ah shir ay ku kulmayaan wadamada afka Faransiiska ku hadla xubinta ganacsiyada oo ay Soomaalilandna ka mid noqotay 2018-kii oo shirkii ka dhacay Dakar ee ahaa kii 44aadkii uu yahay kii 44aad. Haddii aan hoos u dhaadhaco amase aan doonayo inaan u bayaamiyo ummadda Soomaaliland faa'iidada ugu jirta ururka waxa weeye marka ugu horreysa Soomaaliland wadan raadinaya aqoonsi, markaa wadanada ururka ku bahoobay aqoonsan inay jirto dowlad Soomaaliland. Taasi waa cimilada ugu horreysa wadanada in ku bahoobayna waxay ka kooban yihiin inna waa goob joogay, inna waa joogto waa 7 iyo 30 Soomaaliland waxay ka mid noqotay 8 iyo 30 ee joogtada ah. Faa'iidada u jirta Soomaaliland haddii aan yar ka tilmaamo waxa weeye suuqa yurub halka shay ku sameeyaan la dagaalanka tahriibta dhalinyarta oo la yidhaaho xirfadayn, taasi oo sanadkii hore ay ugu ballan qaadeen 10,500 oo dhalinyara inay xirfadeeyaan 12 oo wadamada sahilka ka mid ah. Iminkana loo soo jeesanaya qaybta East Africa sidii aanuba awgeli lahaa Soomaaliland sidii aanuba faa'iidaysan lahayn daraaddeed ayaaba maaragtay iyo waxna wixii kale dowladii ay xaq u leedahay waa raiskaygu intaas ku kubnanaya wixii kalena xagga dambe ka soo sheegi doono walaa mahadsantihiin.